waxaynu maraynay suuratu albaqara aayadda 125 ayaan ka qaadi doonaa insha allahu tacaala. قال الله تعالى إلهي الحلم وإذ قال واحد أستاذ محمد مركوي لإبراهيم نبي إبراهيم مركوي لي أنه كنت عزتي ربي يا ربي يا اجعل كمك هذا كان واحد فيه شاء قوطا هذا يعني هذا المكان قوطا بلد يضل أما وطن آمنا ونبض كيه مركا قوطاسي وقوطي مكوي إله واحد كلك تا قوطا بلد كلك وطن أما ضل آمنا والله نبض قلو قفك الظلمان مغان قلو درتي سنة لما تشرو لا يقطع شجر ولا يصعد dhirtii sana lama gooyo ugaadhiisana lama aragtay lama laayo ama lama ogaarsado lama ogola qofna laguma dulmiyi karo ilaahay baa ka dhigay aamin nebi ibraahim isagoo ducada sii wada wuxuu yihi warsuq ilaah waxaad ku arsaaqdaa ahlahu dadka deganna ilaah waxaad siisaa min athamaraat deeq iyo midho sii man aamana minhum kuwa iyaga ka mida ee rumeeya billaahi ilaahay walyowmi alaakhir iyo maalinta aakhiro marka ilaahay subxaana watacaala wuu ka aqbalay ducadii nebi ibraahim ilaahay wuu ka aqbalay waxaanay noqotay magaaladii maka magaalo aamina bay noqotay markii hore waxay ahayd magaalada maka magaalo sideedaba waxay tahay oo magaalo saxara ah oo maaragtay aanay dhir iyo waxba ka bixin oo buuraleeya marka carabtii qureysheed waata suuratu quraysh ka hadasha suuratu quraysh faamanahum min juucin faatcamahum min juucin wa aamanahum min khawf waxay samayn jireen xagaagana waxay u safri jireen yamanta oy saheeda ka doonan jireen iyo cuntada iyo wixii maaragtay halkaasay ay sahayda ka soo qaadan jireen kadib makay keeni jireen makay ku iibin jireen cuntada iyo midhaha iyo raashinka jiilaalkana waxay tegi jireen shaam xaggan bay u kici jireen falastiin iyo jordan iyo xagga iyo suuriya ilaahay subxaana watacaala ducadii nebi ibraahim buu aqbalay marka magaaladii maka xaramkii ilaahay wuxuu ka dhigay aamin kacbadii meel aamin ah oon cidna lagu dulmiyin ayuu ilaahay ka dhigay oo xurmu siiyey dadkiina waa kuwa noqday dad muslimiina ee nebi maxamed raacay markaa dadkii yamanta tegi jiray yamantii baa ugu timid dhulkoodii suuriya ugu yimi iyagoo lacagtii sida oo hantidii sida makiiba waxay noqotay meel ganacsiya oo barwaaqa bay noqotay oo lagu ganacsado oo wax lagu kala iibsado xilliga moosimka xajka waqtiga xajka markaa barwaaqay noqotay waayo dadkii oo dhan bay iskugu yimi adduunka oo dhan ducadiibu ilaahay waa qabada marka waxay doonan jireen oo dhan iyo safarkay geli jireen ee ganacsiga ahaa way ka maarmeen halkoogii baa loogu yimi goobtoodii baa loogu yimi marka ibraahim wuxuu yihi waid qaala ibraahim waxaad xustaa nebi maxamed markii ibraahim uu ku ducaystay rabbigayow ijcal ka yeel haadaa goobtan baladan dhul aamina oo nabada warsuq ahlahu dadka degana waxaad ku arsaaqdaa min athamaraati cunto iyo midho iyo raashin man aamana minhum laakiin waa kuway rumeeyey iyaga ka mida billaahi ilaahay rumeeyey walyowmi alaakhir iyo maalinta aakhiro macnaha tafiirteeda kuwa muuminiinta noqday waati markii hore lagu canaantay markuu yidhi wa min durriyatii nebinimadeyda waxaad gaarsiisaa tafiirtayda ilaahay waa kii ugu jawaabay laa yanaalu cahdi aldaalimiin nebinimadeyda iyo iimaannimadan kaa dhigay ma gaari doonto kuwa daalimiinta marka tiibuu ka taxadaray ibraahim
marka wuxuu raaciyey ka ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey maanta kuwaasa ilaahay wuxuu waman kafara ka gaalooba laakiin ee rasuulka diida famaticuhu waxaan siin doonaa nolol uu ku raaxaysto qaliilan in yar waa intuu nool yahay adduunka ee ajashiisu qoranta ilaahay wuxuu yihi summa daruhu kadib markuu dhintana waxaa loo jiidi doonaa oo la geyn doonaa ilaa cadaabi naar cadaabta kulul ayaa la geyn doonaa adduunkana waa la deynaya ha raaxaysto inta ay ajashiisu ka dhammaanayso ka gaalooba وبئس waxaa xumaatay ilaahayda almasiiru meel la tago loo laabtana cadaabta ugu xumaatay ilaahayda subxaana watacaala ilaahan kama danka وإذ waxaad xustaanay maxamed oo xilligii yarfacu kor qaadayay ibraahim nabi ibraahim uu dhisayay alqawaacida sayska min albeyti kacbada sayskeeda uu kor qaaday wa ismaaciilu wa yarfacu ismaaciilu nabi ismaaciilna isaguna uu dhisayay isaguna uu dhismaha uu ka qayb qaatay inuu sayskii kacbada dhisaan weliba waxay ku ducaysanayeen buu ilaahay subxaana watacaala inuu ilaahay kaalmeeyo waayo si kasta haddaad aqoon leedahay ama aad wax qabanayso waxaad ogaataa ilaahay kaalmadiisa kama maarmaysid marka waa inaad ducaysato iyagoo ambiye ilaahaya ayaa haddana ducaysanayay markay dhisayeen sayska kacbada ee dayactirka ku sameynayeen waxay ku ducaysteen rabbanaa rabbigayow taqabbal minna naga aqbal acmaasha wanaagsan iyo soonka iyo salaada iyo camalkan aanu samaynayna ah inaanu kacbada aanu dib ugu samayno dayactir oonu sayskii u dhisno ilaahu camalkaan adiga dartaa u samaynayno naga aqbal innaka ilaahay adigu waxaad tahay anta adigu asamiicu ka maqlaya waxay ku hadlayaan dadku gaar ahaan yahuudda dacaayadooda ka maqlaya waa tahay alcaliimu ee xogogaalka u ah shirqoolka iyo dhagarta ay wadaan marka ayadan waxay ku soo degtay nebi ibraahim calayhi salaam waa tii dee yahuuddu waxay aaminsanaayeen nebi ibraahim inaanu isagu kacbada shuqul ku lahayn dhismaheeda iyo laakiin kitaabkooda way ku qoran way qarinayaan marka ilaahay wuxuu leeyahy subxaana watacaala waxaad u sheegtaa yahuudda nebi ibraahim iyo ismaaciil ayaa aasaaska seeska dayactirkeeda kacbada iyagaa iskale oo sameeyey oo dhisay marka yahuuddu maxay ku xanaaqsanaayeen qibladan uu ka jeestay nebigu calayhi salaatu wasalaam ee qudus laga jeediyey ee loo jeediyey kacbada halkaasay ka xanaaqsaneen kacbada yaa dhisay kacbada bilowgeedii aasaaskeedii culummadu laba qowl bay isku khilaafay culimada qaar waxay dhahay nebi aadam baa bilaabay kacbada oo sameeyey oo ilaahay ku amray inuu sameeyo oo aasaasay laakiin way duntay nebi aadam kadib way duntay oo way aasantay kabacdi waa kan ibraahim iyo ismaaciil wiilkiisa ilaahay amray inay dib u soo kiciyaan kacbadii oo seeskii aasaaskii iyo seeskeediina ay raadiyaan markaa dib bay u dhiseen iyagaa dib u dhisay mar labaad maaha inay iyagu bilaabeen culimada qaarna waxay idhaahdeen kacbada waxaa bilaabay oo dhisay berigii malaa'igtu ku noolaayeen dhulka ile malaa'igta dhulka kusoo horreysay iyagaa sameeyey oo ilaahay ku amray inay sameeyaan oo aasaasay kadib way duntay nebi ibraahim baa aasaasay oo sameeyey haddana mar labaad bay duntay kabacdina waxaa dib dayactir ugu sameeyey ismaaciil iyo ibraahim taa macnaheeduna maaha inay iskhilaafayso eeg dadka qaar baa jira hadda dacaayad ka dhigo u haysta inaan laba garanayn ciddii samaysay kacbada oo iska tahay malaawaal oo kolna ay leedahay diintu waxaa dhisay aadam kolna ay leeyihiin waxaa dhisay malaa'igta laakiin waxa weeyaan dadku waxa wada garanaya dhismaha qadiimka hadduu dumo in mar labaad dib loo dayactir loogu sameeyo marka markii horena waxaa dhistay malaa'igta ama aadam waayo taariikhda waa la isku khilaafi karaa laakiin macnamada waa la isku khilaafi karaa markii dambena waxaa dayactiray ibraahim iyo ismaaciil ismana diidayso tan dambe waa dayactir ama seeskii inay dib u soo kiciyaan ducooyinka ku ducaysanaya waxaa ka mid ah rabbanaa rabbigayo wajcalnaa waxaad naga dhigtaa waa ismaaciil ibraahim ilaah waxaad naga yeeshaa muslimayni lak qaar kuu hoggaansan adiga muslimayni
ومثنى والله لك عليك كوه الجاسد والدين هذا كله قمري ومن ذريتنا إله وبد كيغن واحد كدغ تايو تفسير تايدا أمة مسلمة أهجانسن لك عليك وعليك قاطعسن والدين هذا يا الشريعة هذا أهجانسن marka tafsiirta waxa soo galaya ummatu Muhammad alayhi salaam nabi Muhammad madiisa iyaga u soo duceeyay Ibrahim iyo Ismaaciil ilaahay subhanahu wa ta'ala waa ka dhigay ummatan muslima waynaga hadda inuu joogna tafsiirta waxa Ismaaciil iyo Ibrahim ilaahay waa ka dhigay ummatan muslima oo ducadii ka aqbalay Ismaaciil iyo Ibrahim wa arina ilaahu waxad nutustaa oo nagu hagtaa manaasikana shareecada iyo axkaamta diinta nagu soo dejisay ilaahu nagu hag inaanu barano iyo barashadeeda wa arina waxaana tustaa manaasikana shareecadayada iyo axkaamtayada barashadeeda ilaahu nagu hag oo na tus oo noo cadde marka almanaasik waa asharaa'ic sida xajkoo kale axkaam alxaj soonka salaada taasay ku ducaysanayaan in ilaahay baro oo ku helo wadada ay ku baranayaan وتب علينا إله نجت وبرقنا إنك إله أبيك وحطه أنت أبيك التواب الله توبر أقبل كبرن بعته الرحيم أدون كلنا نحرس تجار المسلم بقى أما الرحيم هم نحرس المؤمنين تسجارا إله ساته توبر نجاتنا هديهين أنبياء إله هم عليه ضمنها إن أنا إله سبحانه وتعالى أباه من همينكيس وأنبياء ومعصومين إلى هذا البنود تكون إلهية لكن عندنا في حدينا يعني إن إلهي أدون به وإلهي وباهين حلو ويدعي سنة فكاد عدوى مهين هكو كسومي صلاة تكتها هكو كسومي وأن الإلهي بريضه وذهلين كعبه ربنا إله يوم ربك يوم وابعث فيهم وحد كسوة صارت تطفير طيبة وإسماعيل إبراهيم بن سنة وابعث فيهم ذرية يدا واحد كسر بحثا رسولا إرجع منهم يجا كميدا وكان إرجع قاعد المرة واحد كنت مع منين ويا محمد عليه الصلاة والسلام لم محمد وهي محمد حطها ترسلا إسماعيل بكسر ترسل مدرس كتبت التوراة ويكوكالي كتبت التوراة ويكوكرنا وكان إلهي وحنا جوابي عايدها علماء waxay ku tilmaameen inay jawaab u tahay yahuudii rasuulka la noolay ay diidaneyd nebinimadiisa iyo inaan nebi laga soo saari doonin carabta oo iyagu la gaar yihiin nebinimada rabbana rabbiga iyo wabcatfiin iyaga waxaad ka soo saartaa duriyadayda rasuul ka soo dhex saar minhum iyaga yatlu calayhim ku dul akhriya aayaatika aayadahaada ku dul akhriya waa qur'aanka wa yucallimuhum bara الكتاب القرآن الكريم كابرا مركا آياتك يا الكتاب وإصلاح الكلام يتلو عليهم كدر آياتك آية هذا ويعلمهم أوضراء الكتاب القرآن والحكمة هي شريعة كتاب صومك حجك صلاة أحكامك علماء القرآن حلالين والحكمة السنة سنة النبي عليه الصلاة والسلام سنة بابا مركا الكتاب القرآن والحكمة السنة والتزكية تطهير القلوب ويزكيهم أو طهيرية أو نظيفية قلوب تودا شركة يقال لماذا النظيفية والنبي محمد عليه الصلاة والسلام إنك إلهي وعبد وأنت وحط العزيز عليها ودبرا الغالب المعجز وإله غالبك وح عاجز كليا آني جري الحكيم حكمة دبرا إلهي سبحانه وتعالى وحكستو صمي حكمة أيا كجرته ومن يرغب يعنعي كرا ويسكد يدي كرا عن ملة إبراهيم دينتي النبي إبراهيم يكتشي سكرا وديدي كرا إلا من سفيها واحد ديدي كرا إلهي مد ضيعي نفسه نفتي سيضيعي إلا من موياني سفيها يصي
nafsahu naftiisii yasay oo dayacay oo ka doorbitay adduunka aakhiro ka doorbitay ila qofku hadduu adduunka ka doorbito aakhiro naftiisa uu dayacay ilaa man safiha nafsah nin aan garanaynin naftiisa iyo ujeeddadu ilaahay u abuuray oo ah in keligii ay caabudo ilaahay subxaana watacaala aan garanaynin oo safiiha kaasunbaa diidi kara buu ilaahay yidhi oo ka tegi kara diintii toosneed ee nebi ibraahim calayhi salaam yahuuddu waxay yidhaahdeen ibraahim wuxuu ahaa yahuud oo diinta yahuuddu haystay oo tan aan anugu imaka haysanudu haystay kiristankuna waxay yidhahdeen xilliga wuxuu ahaa kiristan oo diinteedana buu haystay marka taasuu ilaahay ka jawaabaya subxaana watacaala aayadaha dambena uu sheegi doono ilaahay wuxuu yihi markaa wuxuu tilmaamaya ilaahay yahuuddii inay ka jeesteen milladii iyo diintii toosneed ee nebi ibraahim inay ka jeesteen ay ka tegeen waxaanu ilaahay ku tilmaamay inay naftoodii yaseen oo ay garan waayeen macnaha iyo xikmadda naftooda loo abuuray oo ah inay ilaahay keligii caabudaan ciisana aanu ahayn nebi cuseerna aanu nebi ahayn malaa'igtuna aan ahayn gabdhihii ilaahay laakiin ilaahay uu yahay ka keliya qura ee keligii la caabudo ilaah keliya markaa qofka caqligiisu uu saliimka yahay waa qofka shareecada islaamka iyo waxyiga raaca weyn walaqad istafaynaahu ilaahay wuxuu yihi waanu ka dooranay adduunkao dhan fi dunya adduunkao dhan nebi ibraahim waan ka dooranay walaqad istafaynaahu ikhtarnaah waanu ka dooranay fi dunya adduunka ilaahay uu doortay oo wuxuu ka dhigay ibraahim ka ugu dhow isaga khaliilkiisibuu ka dhigtay ka ugu dhow wainahu nebi ibraahim fi laakhirati aakhirada dambana nolosha dambana la min asaalixiin wuxuu ka mid yahay dadka wanaagsan ee jannada geli doona dawaaba nebi of course oo jannadu gelaya laakiin wuxuu ka mid yahay dadka wanaagsan dadka hagaya buu ka mid yahay dadka hagaya ambiyada hagaya saalixiinta ayuu ka mid yahay aakhiro id qaala waxaad xustaan markii uu yidhi ibraahim id qaala lahu markuu ku yidhi ilaahay rabbuhu rabbigii uu ku yidhi ibraahim id qaala markuu ku yidhi lahu ibraahim rabbuhu rabbigii uu ku yidhi waxa la soo horreysay macnaha mafcuulka kuu taagnaa oo lahu id qaala rabbuhu lahu markuu ku yidhi rabbigii ibraahim aslim hoggaansan ilaahay u hoggaansan oo diinta qaado oo ku dhaqan ilaahay baa ku yidhi nebi ibraahim id waxaad xustaa nebi maxamed oo qaala markuu ilaahay rabbuhu rabbigii ku yidhi lahu ibraahim aslim hoggaansan oo ilaahay diintiisa u hoggaansan qaala wuxuu ku jawaabay ibraahim aslamtu waan u hoggaansanay lirabbi alcaalamiin allaha caalamkao dhan rabbiga u ah ee maamula ee kala dabbara arrimahooda ayaan u jehaystay xaggiisa waan u hoggaansanay oon adeecay u fiirsada nebi ibraahim calayhi salaatu wasalaam kamuu labaclabacayn oo kamuu laalaaban amarkii ilaahay ku siiyey inuu muslim noqdo oo hoggaansanay si toosa ayuu ilaahay u adeecay su-aalana kamuu keeni shakina muu geli taas waxay caddeynaysaa inuu ibraahim ahaa calayhi salaam mid aada ugu degdega wanaagga iyo kheyrka oo ilaahay adeeca un su-aale iyo waxba keeni inagana tusaale inoo yahay dadka muuminiinta marka diinta lagu sheego ee xaqa lagu caddeeyo lama rabo inaad ka labacallayso ka laabato ama shaki aad geliso waa inaad tidhaahdo samictu wa atactu waan maqlay waan adeeca wawasaa biha ilaahay wuxuu u dardaarmay ibraahiimu wawasaa biha islaamnimada wuxuu u dardaarmay ibraahiimu nebi ibraahim baniihi ubadkiisii buu u dardaarmay wawaasaa ayay qiraa'aadka qaar afriya wawasaa biha islaamnimadii wuxuu u dardaarmay ibraahiimu nebi ibraahim baniihi ubadkiisii inamadiisii caruurtiisii hablihiisii wa yacquubu nebi yacquubna sidoo kale wasaa wuxuu u dardaarmay baniihi ayaa ku qarsoon meesha ubadkiisii inuu isaguna u dardaarmay waxaanay yidhaahdeen ama yacquub yidhi yaa baniya ubadkaygiyow ina allaha ilaahay istafaa lakum wuxuu idii doortay addiina diintan buu idii doortay inaad faafisaan oo marka koowaad idinku qaadataan
وكل قنطة تكنا جرفيسا فلا تموتن حبماننا إلا إذكو وأنتم مسلمين إذكو مسلمين مو يعني جيريدس وحكا بكوينة إذكو عقيدة كراهيس وإن كل ما كان عقيدة الإسلام التوحيد كلمة إله سبحانه وتعالى كل انت ما رأيت دينتا هكذا بنا هنرد دودنا ساسو يعقل كل إن مدرسي يعرفتس يا بني أغطيو إن الله إلهي اصطفى لكم وحيدي طورت الدين والدين تلبسوا تجي يعقوب فلا تموتن هدماننا إلا وأنتم مسلمون إليكم مسلمين معنا waxa laga wadaa hadimanina idinka muslimiina diinta heesta oo ku taagnaada waxa ka laabanina geeriduna haydii ku timaado idinka muslim am kuntum maydan ahayn am culimadu waxay yiraahdeen am waxa laga wadaa ma kuntum maydan ahayn idinku yahuudo shuhadaa qaar markhaati ka ah إذ حضر مركي أتنا يعقوب نبي يعقوب أتنا الموت سكرات كوين جيريدي وسكرات كالدور لكن هو جيري وما كذا بس مركي جيريدي أتنا سكرات بدوك مرخاتي كان ميدانهم ميدانك توجين أي إلهي سبحانه وتعالى يهودا وهي يهود وحي لهذا سهرني كسر شيء سيدا كلا يعقوب wuxuu dardaarmay ubadkiisa diintan aan hadda haysan ee yahuudda taasay dhahay oo wuxuu ku dhintay yahuud buu ku dhintay marka ilaahay wuxuu leeyahay war markhaatigu ka meydaan ahayn oo goobjoog meydaan ahayn markay sakaraad ku yimid yacquub id qaala markuu ku yidhi libaniihi ubadkiisii uu ku yidhi uu dardaarmay oo uu weydiiyey maa tacbuduuna maxaad caabudi doontaan min bacdi markaan dhinto kadib caabudi doontaan su-aashaasuu weydiiyey halkaan daba fiirsada waa yacquub sakaraadkii baa haya xaaladda sakaraadkuna qofku dee wuxuu la baaxaadegayaa sakaraadka laakiin yacquub isaga mashquulkiisa ugu weyn waxa weeye oo uu ka fikirayaa tawal tafiirtaadu maxay ku dambeyn doonaan ubadkaada waxay caddaynaysaa taasi mas-uuliyadda uu lahaa ee uu dhabarka ku sitay yacquub oo ah ubadkiisa waxay ku dambeyn doonaan wuxuu ka fikirayaa caqiidada islaamka tolomiyay sii haysan doonaa mise way ka tegi doonaan kama fikirayo maxay sidee u noolaan doonaan ma faqri bay ku noolaan miyay baabi'i doonaan ma gaajay u dhiman doonaan sidaynu inagu hadda ka fikirna wuxuu weydiiyey maa tacbuduuna min bacdi aniga dabadeed maxaad caabudi doontaa caqiidadoodu ka fikirayo qaaluu waxay ku jawaabeen ubadkii yacquub nacbudu waxaanu caabudi doonaa إلهك إله دادو عابدي وإله حقا إلهك إلهك عابدي دونا معناه الدين توان هيسان دونا كمتري دونا وأوجيهم عقيدة ذوي قرنيا دين تو ذوي هيستانوي كل جنيه فكانوا إلهك عابدي دونا وإله ضايق يا إلهي عابدي ترين أبا ياشا أو ياشا إبراهيم نبي إبراهيم يا إسماعيل أي عابد جرين وإسحاق يا نبي إسحاق إله بان عابد دونا واحدا كليا إله كليا دين تانو هيصن دونا من كل جنان دونا إله قرآن عابد دونا ونحن نقول له إله كليا مسلمون أيانوه قاسم دونا ونتكي سهيصن دونا ونسكولي دونا دين تانا كمتك دونا كما نلعبون دونا ساسي كجوابين وحلقنا على أرضها inuu ubadkiisu halkay ku dambeyn doonaan uu ka fikiro laakiin inaad ka fikirta maaha xalay cuni doonaan way fiican tahay laakiin diinta lambar wan laga dhigo inagu waxaan ka fikiri lahayn dhaxalkii iyo fooqii aad dhistay iyo dabaqii iyo guryihii iyo talow maxaa ay ku samayn doonaan ama waxaasoo laga yaaba inuu ka fikiro qofka kale uu dardaarmo xitaa hadduu iskugu yeedho inuu su-aashan weydiiyo way adagta wila maxaad caabudi doontaan diinta ma ku dheganaan doontaan waddan gaalaa baad ku nooshihiin xaalad khatar bay ku jirta aabo maxaydu samayn doontaan waddankiina miyaad ma ku laabanaysaan oo diintiina iyo dhaqankiina way adagta inaynu sidaa u dardaarno
لكن قفك واحد كذا كذكر على الحق يوقف كذا إلهي وحده سبحانه وتعالى تلك أمة أنواع أمة مركا آيات إيمان سيد قطب في ظلال القرآن سعتيب لولا يعمل آيات يمكن ساخن أيوة ذهب لي عقيدة هي أمتك إن الأجاده هي النبي يعقوب يعني سيدا ugu mashquulsanay sida skaraad ku jira hadana in caqiidadii iyo tawxiidkii ay ubadkiisa ku dheganaada markii qofkii sayid qutb hawlaat si cajiib u fasir ilaahay wuxuu yidhi tilka ummatun ummaddaa hore ummad bay ahayd qad khalad dhammaatay ummaddaas way ku daysay buu ilaahay tilka ummatun ummaddaa hore qad khalad way dhammaatay waqtigooduu dhammaaday yacquub iyo ismaaciil camalkii ay shaqaysteenna ilaahay bay la hortegay marka ilaahay yuhuudduu la hadlay ilaahay wuxuu leeyahy subxaana watacaala yacquub iyo diintu ku dhintay iyo been abuuradkanaad sheegaysaan المسيح إنه إلهي ها والدين كان كل انتهى تحريف سنة بدشين انت بطأ كبحضان واحد قال تعمل إلهي تلك أمة مدعسي قد خلت ويتشيست ويجيريودن ويبنتين إلهي عمل كل لون تجين لها ما كسرت waxay shaqaysteen ayay leeyihiin buu ilaahay walakum idukuna yahuudow waxa leeyihiin ma kasabtu waxay shaqaysateen ya amalkiina aad hadda ku dhex jirtaan ayuun baa qiyaamaha la hortagi doontaan ilaahay ee hadda iskarta oo ka taga gaalnimada iyo shirkiga aad ilaahay u shariig yeelaysan walaa tus'aluuna laydima waraysan doono oo laydima weydiin doono camaa kaanuu yacmaluun waxay samayn jireen ummadaha hore laydima weydiin doono qiyaamaha يعقوب دينته كل انتي يا أولاد كيسي يا إبراهيم يا إسماعيل عدنا ورسل ما يسوي ذهين لكن واحد عندنا يودينا يا وعمل كينا ذيك صنيسين بركة قولك استطاع عمل كون من إله اللي هو ارتجيس وقالوا واحد أن يكونوا ورنقرة هودا دينته يهود قاط بركة عربتي يضد كمسلمين تغير مدينة يغير مكية أي سيجار ولا هذا يهود كريستال كنا سيجار marka waqaalu wuxuu yidhaahdeen kuunu waxaad qaadataan yahuudan huud noqda huudan yahuudan diinta yahuudda qaata aw nasaara ama kiristanka yacni aw ama kiristankuna waxay ku oran jireen muslimiinta iyo carabta nasaara kuunu nasaara diinta kiristanka qaata qoloba si gaaray tashkiilka u waday tahtaduu waad hanuuni doontaan tahtaduu jidkii toosnaabaad qaadi doontaan ويسلس حسين وليبا تهتدوا وارهنون الدولتاني أما يهود نقرأ عما كريستو ساسي ورنجل ويسلس حسين قل واحد كتل أهل النبي محمد بل واحد قادتان ملة دينتي إبراهيم نبي إبراهيم حنيفة نيتوسنيت شركة يبقى لماذا كفوا دين تاقات كله يهود يا مؤمنين تبقى حدوش أكتار واحد راعى دينتي نبي إبراهيم توسنت قل واحد كتر هذا النبي محمد الضل إسكداي يهود يا كريستيان إن قاطعني واحد هذا قاطع ملة إبراهيم دينتي نبي إبراهيم حنيفا توسنت حقق توسنت مركا دينتي نبي إبراهيم واحد يعهدون دينتي النبي محمد عليه الصلاة والسلام حق توحيدك يا عقيدة ويكسم دين مهرة نبي محمد عليه الصلاة والسلام إلى هي آية ayuu si gaara ula hadlay inuu raaco dariiqii iyo diintii ibraahim calayhi salaam wamaa kaana min almushrikiin nebi ibraahim kamuu mid ahayn mushrikiinta yahuudna muu ahayn kiristanna muu ahayn mushrikna muu ahayn manaanu aaminsanayn in ilaah kala jiro oon ilaahay ahayn ama masiixa noqda ama cuseyr ahaado quluu waxaad tidhaahdaan aamanaa waanu rumaynay bilaahi ilaahi waan rumaynay wamaa unzila ilayna iyo wixii nagu soo dejiyey ee qur'aanka وما أنزل يوحي لبسوة التجية إلى إبراهيم النبي إبراهيم طبانكي صحف طبانكي وراقات إبراهيم لبسوة التجية وإسماعيل يدينتي إسماعيل لبسوة التجية وإسحاق يدينتي إسحاق لبسوة التجية ويعقوب يدينتي يعقوب لبسوة التجية إنت لون رمان والأصباط يوبتكي أما تفيرتي أما تشوفوينكي نبي يعقوب diintii lagu soo dejiyey qaar iyaga ka mid a waanu qaadanay sidaa dhahbu ilaahay muuminiinta waxa kala saarina nebiyada ilaahay sida yahuuddu u kala saarayaan qaarna u rumeynayaan qaarna u beeninayaan idinku ha kala saarina ambiyada ilaahay wada rumeeyo
wixii lagu soo dejiyeyna rumeeyo. marka qofka muuminkii haddaanu rumaysnayn inuu ciise nebi ahaa oo injiil lagu soo dejiyo oo muuse nebi ahaa oo towraad lagu soo dejiyo haddaanu rumaysnayn qofka muslimkii ma ogtihin inaan muslim noqonayn oo gaal noqonayn xitaa hadduu si kasta nebi maxamed u rumaysay ambiyada ilaahay oo dhan wayna rumaysnaato laakiin shareecada nebiga ayaa ah tii ugu dambeysay oo soo khatintay. wamaa uutiya waxaanu rumaynay ood rumaysaan wixii lagu soo dejiyey muuse nebi muuse atowraat wa ciisa nebi ciise alinjiil wamaa uutiya iyo wixii lagu soo dejiyey la siiye annabiyuuna nebiyadii min rabbihim ee xagga ilaahay lagaga soo dejiyey waxyiya waxaad tidhaahdaan laa nufariqu anagu ma kala soocayno bayna axadin minhum ambiyada ilaahay qaar ka mida qaarna ma rumaynayno qaarna ma diidayno wanaxnu lahu muslimuun ilaahay baan loo hogaansanahay waanu aaminsanahay. fain aamanuu hadday rumeeyaan bimithli maa aamantum kaad rumayseen mid la mida hadday rumeeyaan yahuudda bihi aad rumayseen fain aamanuu hadday rumeeyaan bimithli baad waa siyaadayda bimithli mid la mida maa aamantum iimaankaad rumayseen ama waxaad rumayseen bihi mid la mida hadday rumeeyaan oo sidaa idinku ilaahay u rumayseen ee ambiyada ilaahay rususha ilaahayna aad u wada rumayseen hadday u rumeeyaan faqad ihtadow way hanuunayn oo xaqii bay qaateen jidkii toosnaa bay raaceen yahuud. ilaahay wuxuuhi wain tawallow laakiin hadday diidaan oy xaqa ka jeestaan fa innamaa hum waxay ku sugan yihiin fii khilaafin macakum way iskhilaafseen ama fii shiqaaqin iyaga dhexdooda iskhilaafay oo iscolaadiyey marka khilaaf bay ku sugan yihin bu ilahay ui subxaana watacaala iyo colaan hadday diidaan fasayakfiikahum allah ilaahay baa kaaga filnaan doona nebi maxamedow sharkooga iyo dhagartooda ilaahay baa kaaga filnaan doona fasayakfiikahum allah ilaahay baa kaaga filnaan doona min sharihim wa makrihim sharkooga iyo shirqoolkooda. kelmadda waxaa ladhaha fasayakfiikahum waa kelmadda ugu dheer qur-aanka fasayakfiikahum allah ilaahay baa kaaga filnaan doona wahuwa ilaahay subxaana watacaala asamiicu waa ka maqlaya dhagartooda ayna waxba ka qarsoomeyn alcaliimu ee og ee xogogaalka u ah waxay wadaan. sirqat allah diinta ilaahay raaca oo ku dhaqma waman axsan yaa ka wanaagsan min allahi ilaahay sirqatan shareeco ilaahay shareeco cid ka wanaagsan iyo xukunuu soo dejiyey ma jirto. shareecada ilaahay xukunka ilaahay xukun ka wanaagsan iyo sharci ka wanaagsan oo la qaato ma jirto lagu dhaqmo ama dimuqraadiyad ha lagu sheego ama dictaatoriyad ha noqoto oo dadka qasab ha lagu maamulo. sibqat allah diinta ilaahay la qaato markaa sibqat allah sabaqana allah diintu ilaahayna amray ha la qaato ayuu ilaahay subxaana watacaala qaata. waman axsan yaa ka wanaagsan min allah ilaahay xaggiisa sibqatan diin uu keeno diinta ilaahay diin ka wanaagsan ma jirto. markaa kelmaddaas sabq waxa weeyaan marada marka la mariyo ka sabqi fi thawb marada haddii mara cad haddii rinji la mariyo ama zacfaraan ama bahalkii buluugga ayay lagu meeri jireen si wanaagsan oo qurux badan bay u muuqanaysaa marada. marka ilahay wuxuu leeyahy diintu waa diin cad sibqat allah waa diin ilaahay oo cad. waman axsanu min allah ilaahay yaa ka wanaagsan sibqatan caddayn inuu xaqa iyo baadilka kala caddayn. marka labadaba waad odhan kartaa sibqat allah diinta ilaahay waman axsanu min allahi sibqa xukun iyo sharca cid ilaahay ka wanaagsan ma jirto. wanaxnu lahu ilaahay keligii baan caabiduuna caabudayna. qul waxaad tidhahdaa nabi maxamed atutaxaajunana ma waxaad nagala doodaysaan fillaah ma ilaahay baad dood ka keenteen ood rabtaan inaad nagala doodaan wahuwa isagu ilaahay rabbuna waa rabbigeeyo walanaa anagu wa rabbukum waa rabbigii walanaa waxaanu anagu heli doonaa acmaaluna acmaashaanu qabanay abaalmarinteedaanu heli doonaa walakum idinkuna waxaad heli doontaan haddaad gaalada tihiin ama yahuud ama gaalada qoraysheed acmaalukum acmaashaad qabateen iyo falalkaa samayseen abaalmarinteedunbaad heli doontaan maalinta yawma qiyaama. wanaxnu anagu laakiin lahu ilaahay keligii baan mukhlisuuna cibaadada u barax tirayna anagu shirkigun baanu ka fogay sidaa ku dhax anagu wax kale idinkagama ficnin idinma faanayno laakiin waxaad ogaataan haddaad doodii aad badiseen
إلهي نقلت له ليسان والرب جايو إذا كان هو رب جين إلهي بقى إنك رصار دون أعماش أصنيسين أبا المرتي دور هيل دون تنا أنا ولا هيل دون ونحن له مخلصون إلهي بقى مبرح ترنا عبادنا قل واحد كتر على محمد تحاجوننا ما واحد نقلت له ليسان في الله إلهي من حق يهي وكره العابدين وهو إلهي ربنا والرب جايو وربكم يا رب جين بقى سجى أمة أنا جنا نقومي السجى معمولة أنا جنا معمولة وأرنا هي جدّة ولا نحن لنا هي أعمالنا أعماشا مصنعين على المرنتيلا ولكم حليلهن أعمالكم أعماشا صنعين على المرنتيلا ونحن نعلم له إله مخلصون ونضح ترنا عبادنا أم تقولون وحليلهن إن إبراهيم نبي إبراهيم وإسماعيل يا إسماعيل وإسحاق يا نبي إسحاق ويعقوب يا نبي يعقوب والأصباط يا أولد كيسي يعقوب النبي لها كانوا وحي هايين بليدهن يهود اليهود بهايين أو نصارى أما كريستيان بهايين مساسة كدو ليسا قل واحد كتب هذا محمد أنتم إذا أعلم أب أو علم الله أم الله نسي إلهي لا أبو إذا كعلم برد إلهي لا أبو علم برد لكن وحو مرا عند العام يضفرات يبدأ نبوي حتى كتبت له كفرت إن أنا متكوننا هنا بيضاء يهودية كريستيان هي وحي ولاطنا يعني قعنتوا لكو حرفين كتب حرفين أم تقولون وحد ليلهم إن إبراهيم النبي إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب إسحاق والأسباط يطفيرتي يعقوب كانوا وحي هاي يهودا دينت يهودا هيستن أو نصارى أما كريستيان بي هاي marka mid qolo walba midkoodba sidiisa goonida buu lahaa كريستيان bay ahaayeen kuwa kana sidooda goonida bay lahaayeen yahuud bay ahaayeen ilaa iyagaan shogoleen qul waxaad ku tidhaahdeen maxamed antum idinka aclamu og am ilaahi mise ilaahi baa u cilmi leh waman adlam yaa ka dulmi badan oo ka dembi badan mid katama qariyey shahaadatan markhaati cindahu agtiisa taala caddayn shahaadatan caddayn mid qariye agtiisa cindahu taala oo min allaahi caddayntaasi xagga ilaahay ay ka timi weliba ka qarinaya yaa ka dulmi badan buu ilaahay caddayntaasi waa maxay atawraat walinjiil tawraaddii lagu soo dejiyey muuse agtooday taala waa caddayn waa markhaati maxay markhaati ka tahay oy caddaynaysaa inaanay ambiyada ay soo sheegeen midna aanu ahayn yahuud injiil oo kiristan ag taala kitaabkii injiil waxay caddayn u tahay markhaati u tahay inaan ambiyada ay sheegeen aanay diintooda ay haystaan ee yahuudda ama waxanka kiristanka inaanay haysan ayay caddayn u tahay marka laakiin way qarinayaan buu ilaahay marka ilaahay wuxuu leeyahay ka dulmi badan waman adlam yaa ka dulmi badan miman cid katama qarisay shahaadatan markhaati ama caddayn cindahu agtiisa taala uu hayo oo kutubtii ilaahay soo dejiyey min allah xagga ilaahay wama allahu ilaahay maaha bigaafilin mid ka moogan camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan camaa yacmaluun camaa tacmaluun labadaba waa la aqri waxay samaynayaan mid ka moogan oona ogeyn ma aha ilaahay subxaana watacaala sifadaasi waa sifo hooseysa oo negative marka ilaahay kuma sifaysna ilaahay waa alcaliim wuxuu booyey tilka taasi ummatun waa ummad qad khalad jeysatay horaan usoo fasirnay waa ummad dhammaatay waqtigeedu mar labaad buu ilaahay ugu celiyo yacquub iyo isxaaq iyo asbaad iyo ummaddaas way dhammaatay buu ilaahay laha maa kasabat camalkay shaqaysteen abaalmarinteeda way heli doonaan horey usii marsadeen walakum idinkuna maa kasabtum waxaad shaqaysataan baad ilaahay loo hortegaysaan walaa tusaluuna laydima weydiin doono laydinkama warsan doono aakhiro camaa kaanuu yacmaluuna waxay samayn jireen iyo caqiidaday haysteen iyo ciday ahaayeen yahuud iyo kiristan laydima weydiin doono اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما